waxaasu meel naga xaggaysay taallaa dad xasan sheekh maxamuud ka xaggeeya oo madaale ka xaggeeya ayaa dalkan abnidarradiisa ka shaqaynayo haddii laga qabanayo, ayaa dalkan burburkiisa ka shaqaynayo haddii laga qabanayo, ayaa muqdisho gumaynayo haddii laga qabanayo, ayaa boobayo haddii laga qabanayo, ayaa bilicda iyo sharafta iyo karaamada ay leedahay muqdisho ku dheelayo galmaxow haddii laga qabanayo. Haddii muqdisho xumaanteeda la diidayo, dad aan muqdisho u dhalan ayaa baabi'inayo, dadka jooga dilayo, deeqdeeda cunaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan waa idin salaama. Daawad ayaal soo dhowaada, waa maskiinkii abwaangaraadahay oo idinle fadlan muuqaalkani haddou ku soo gaaro, iga sheergara, ileegtana iga saar, channelkayga Hanmaal Media-na sabskaraabta ha la dhaafin, bejkana iga soo falowgaray, waa waxa iigu darane. Soo dhowow daawade, bal muuqaalkan ila fiiri. ilaahay ha ceebeeyo dowladdaada, sababtoo ah wariyaa see dadka galmaax yuunis ee saddex gobol iyo bardega see gobolka banaadir uga qaadi kartaa, see uga qaadi kartaa. Aniga waxaan rabaa maalmaha soo socdo tignika tiro badanaan rabaa. Markii shalay farmaajo la weeraray cabdibilaash isugog ugu tirada badnaay, waxaa iskale xaadoola iskalaha iyo masdila nin layidhahdo wes ognahay waxa weye war la qaba xiisa ma leh. Ninkani waa nin galmaax yuunis ah oo yuusuf galmaax ah oo maxamed muuse ah, waxaa la yidhaahdaa cabdullaahi yare. Inta aana dantaan ka leeyahay u gudbin, bal midkan kaleetana ila daawo. Xaawada oo dabka lagu shita waay, dabka, dabkaa lagu shitaa, dabka kursigaa lagu koraa, tuugaana tihiin dhammaan tihiin, baadilkaana raalli ka tihiin. ilaahay ma taqaaniin, rasuulkiis ma taqaaniin, dowladnimadana waxaa ka taqaaniin malaho. ninkaas afarta xabo oo aruursada dadka shalay u soo bannaan baxaawe, waa kanaa kaaraan waa lagu dhiban yahay. Ninkaana waxaa la yidhaahdaa Cali Shariisow, waa nin galmaax yuuniso Cumar galmaaxa, Cabdulle Cumar galmaax ah oo Mataan Cabdulla ah, labadaa wiil iyo arrinta gobolka Banaadir duqa cusub ee gobolka Banaadir loo magacaabay Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo xoogaa ayaamahani doodo ay ka taagneedaan rabaa. Wax yar inaan ka idhaahdee, fadlan muuqaalka iga sheergalay, leegna iga saar. Sida xaqiiqda ah, labadan wiil ood arkaysaan waa dadka 2020 social media ku soo biiray iyo walaa siyaasadda, halgankooduna uu la eg yahay dagaalkii dheeraay ee badbaado qaran ay la gashay dowladdii hore ee maxamed cabdullaahi farmaajo. taana waxaa caddayn ku ah maantay waxay la qaylinayaan galmaaxey, galmaaxey, galmaaxey. Laakiin waxaa la yidhi baroortu orgaga ka weyn, baroortu orgaga ka weyn. Tani galmaax, galmaax waa ka weyn tahay. Laakiin waxaa isweydiin mudan, ma galmaax ayaa Daa'uud gobolka u diidan, mise galmaax ayaa diidan magacaabida Xasan Sheekh Maxamuud oo soo magacaabay? waxaa daliil u ah inaan marnaba Daa'uud la diidanayn. labadan wiilna fikirkoodu iyo fikirka ay siyaasadda ka haystaan iyo taariikhda ay haystaanba ay lafac tahay dagaalkii badbaado qaran. aan dib u laabanno taariikhdana, aan dib u soo milicsanno madaxweynihii hore ee dowladdii ku meel gaarka ahay mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa xilka marka uu qabtay wuxuu gobolka Banaadir u magacaabay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Maxamed Nuur Tarsan, oo nin Muddulooda Ciise Muddulooda ah, oon xataa abgaal u dhalan. madaxweynihii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa xilka marka uu qabtay wuxuu sameeyey arrin ugub ku ah ayaduna gobolka Banaadir. wuxuu xilka u magacaabay mudane Taabir Cabdi Maxamed oo nin
ورعلس أبقالة وحيس لأه ومعلن دبلاوأه ليبان شمعالأه وحيرك بعدي وحاحلك اللقاء قاضي قدومية قبل كبنادير تابد عبد محمد وحانا لقو بدلي إنجينير عبد الرحمن يريسو الله أرنا حريسته أني وعبودنا داود أه ويوسف داود أه كلمة احنا واجوغين وطن حتى الأشياء ماهان كما رقائلين دودنا كما خبين الله يرحم الرحمين مدك بعدي إنجينير يريسو وحوكو قريودي دلك قدر لباتا كسو قارتي قرح كدعي قدها حرونتو قول كبنادر إسلامر كينا محمد عبد الله فرماجو وحو مقا عابي قدوميا حتى حلك لقا قاضي مضان عمر محمود محمد عمر فينيش قال ما حيونيس نواد جوغين دوت يقايلا كما قبين نين اسكدا حتى قورو كما قايلين ما دابا قال ما طبان كي سنو إلا سدع طبان سنو أفر إيا طبان سنو قبل كبنادر أيكو ياشين إنجينير منقاب دوميه كلانا آنه كسومرين انت كلانا آنه كقيلين انا ايمانتي مقا عابستا يوسف حسين جمعالي مدالي كقيليان وي وليب عض دير وقيليان وي راهدان مركلاتو مرنايان حرينا كبان ديقنا انا ديدنيهين دوميه هاد الله مقا عابي وحي كدقان تهي حسن شيخ محمودو أدقان نبراي شلاي إن مرنايا اللي حرتو ما انتنا مرنايا نحرينا منا أقولين إن أدوغو مقا عاوضو مدالي تاس أو أه إن المدالي اللي ديدنين أي حسن شيخ محمود اللي ديدن يهي سو مالي دونا وحي تراث سفرو وحنا قضو وحنا قرو دكو عقلي أيو ليه يهي عوان إسكا سو صوفتي ماها galmaah waadad deegan ah dalka Soomaaliyana sharaf iyo qiimo iyo qadarin kule xilka waxa qabtayna waa walaalkood ka weyn doola wax buudhan oo uradkii wax buudhan ah waa ugaasiyadii Abgaal Ismaan haday wax u diidayaan شلي أي مدالة ديدي لهايين هرو أصوى مرأي كمانا قايلين إنجينيري ريسو با صوى مرأي كمانا قايلين عمر فينيشا صوى مرأي كمانا قايلين هذا ريال آن اسكو شاقنو حسن شيخ محمودا ديدن ديين مدالة مديدن يدين ولي مدعين تاريخ دا أبقال كاليطور intu usoo galimay oo usoo gogol galay dabada laga soo laaday oo la soo raacday wali taariikhda kama dhicin adinka asha la sameeyay oo laba xil dhibaan oo xasaanad leh oo idin soo gogol gashay oo idin timiday soo raacday idinka kama baran inaad gobolka Banaadir galmaaxa iska leh aad u dagaalantaan waxaan idin leeyahay walaal yaalo abgal waa abgal wax dheefka iyo wada jirkuna waa ka dhaxeeya horana uma qaybsan wax kala iska dhaafi abgal inta laga soo gudbay gobolkan mudiloodnimo ayaa lagu soo maamulay maxaa isbedelay madawuda shalay ninka waa iska bedelay oo shalay walaalka kula dhashay oo ahay oo xilka haye maanta nin islaameed noqday maab gaara kala guuray oo galmaaxo gobolka qaata ayaa goob madar ah la isugu yiri asaa ballan la idinkaga baxay elmaadeer yaalo walaal yaalo adeer yaalo abti yaalo eeda yaalo dad sharaf iyo karaamo leh oo qiimo leh ayaa tihiin xabad waan dhaqaanaa waxa ka dhalan kara
adun kuna waa ogtiin waxa ka dhalan kara annaguna waa ognahay waxa ka dhalan kara dagaal ciyaal maskaxdoodu ay yar tahay ay ku baaqeen shacabka soomaaliyeed hadgelinaha hadalkii cabdullaahi yana wuxuu ahaay galmaaxu horta boqol ha dhimato waxaan noo balana inaad dad dishaan horta kow waa inaad dad dishaan waa inaad dad laysaan dad waa inaad laysaan dadku waa inaad dhammaysaan dadka waa inaad dhammaysaan waa in dad badan dad badan dhiigood waa inaad horta adigu qaataan markaasaa laysu wax susuna maxaa isku haysatiina lagu leeyay markaa wax disho calaacal waxba ma taro horta boqol ninkii dilay asigay u taallaa ninkii boqol dilo asigay u taallaa aakhirana asigay sugee xasan sheekh maxamuudna ma ahan boqol waa hal nin waxaa loo digay dama leeyahay waa in qabiil beebeen lagu laayo nin gacmaha baruurku sitana ma jiro eelmaadee rayaalow dadku waa walaalyaan qoorta la isku gelin galmaax maantay waa maalin jimco ah madaarana waxaa la magacaabay maalin arbaco ah galmaax maalin talaadaad ma dhalan weligiisou joogay dalkaana uu leeyahay deeqda taalo uu leeyahay daa'uudna waa sidoo kale dalka uu leeyahay deeqda taalo uu leeyahay waxaasu meel naga xaggaysay taallaa dad xasan sheekh maxamuud ka xaggeeya oo madaale ka xaggeeya ayaa dalkan abnidarradiisa ka shaqaynayo haddii laga qabanayo ayaa dalkan burburkiisa ka shaqaynayo haddii laga qabanayo ayaa muqdisho gumaynayo haddii laga qabanayo ayaa boobayo haddii laga qabanayo ayaa bilicda iyo sharafta iyo karaamada ay leedahay muqdisho ku dheelayo galmaaxu haddii laga qabanayo haddii muqdisho xumaanteeda la diidayo dad aan muqdisho u dhalan ayaa baabi'inayo dadka jooga dilayo deeqdeeda cunaya aan runta isku sheegnay ilmaadee rayaalow ilmaadee rayaalow aan runta isku sheegno ee sharafta dalka iyo dadka iyo diinta aan wada ilaalinno muqdisho nabaday rabtaa nabaddeedaananna anfacaysa aan ka wada shaqayno madaale gobolka kama dhalan iska dhex taagnaa maayo waa laga qaaday adma beritaad qaadane u daaya madaale waa nin wax buudhana xaggeed shalay ku maqneeday markii ciise mudulleeb qaadanayay xaggeed shalay ku maqneeday markii harti abgaal qaadanayay xaggeed shalay ku maqneeday markii waceys la qaadanayay maxaa maanta soo cusboonaaday maxaa maanta yimiday intaaba kama qaylin maxaa dhacay a xaggee shala ku maqneeday markii yariisow qaadanayay xaggee shala ku maqneeday markii cumar finish qaadanayay maxaa maanta soo cusboonaaday runtaa laysku sheego maasu daa'uudaan diidanahay iyo madaalaan diidanahay maane xasan sheekh maxamuud so usoo magacaabay waaye shala markuu magacaabayo xaggee ku maqneed shala xaa u diidi weysay sharif markuu magacaabayo xaa u diidi weysay farmaajo oo gada ka yimid markuu magacaabayo waxay u diidi weysay oo nin daarooda ah walaalkaa had usha u sidataa tartiib tartiib runtaa laysku sheego ilmaadee rayaalo wanaagga ha laga wada shaqeeyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.